baraha bulshada ku wada xiriirto ayaa aad looga hadal hayaa sawirka wiilkan suuriyaanka ah ee la yiraahdo Xuseen oo ku nool xero qaxooti oo ku taala dalka Lubnaan waqtigaas oo uu akhrinayay buug uu ka dhaxeelay weel qashinka lagu rido xilli mid ka mid ah xaafadaha uu ka aruursanayay caagadaha la iska tuuray. Sawirka waxaa qaaday injineer Rodrigo Majemis xilli uu la kulmay daayarkan suuriyaanka ah oo ku dhex akhrinaya buug qashin qubka, xilli uu ku howlanaa ururinta caagadaha si uu uga helo nolol maalmeedkiisa. Rodrigo waxa uu sheegay sida laga soo xigtay baraha bulshada ku kulanto in aanu rumaysan waxa uu arkay, sababtoo ah canuga waxa uu buugga daalacanayay in ka badan 7 daqiiqo si xamaasad iyo jacayl ku jirto. Muuqaal ay baahisay warbaahinta Lubnaan ayaa wiilkan oo lagu magacaabo Xuseen waxa uu ku sheegay in haddii buugga uu ka dhaxeelay weelka qashinka uu isaga ahaan lahaa aanu tuureen. Waxa hadalkiisa uu raaciyay in uu buug soo iibsado markasta oo uu lacag urursado. Sawirka Xuseen oo buugga ku dhex akhrinaya weelka qashinka korkiisa waxa aad u soo dhaweeyay hormuudka aaladaha isgaarsiinta ee Suuriya iyo Lubnaan. Wasiirkii hore ee Lubnaan Sejin Azi ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in kasta oo dhalashada caruurnimada ay tahay mid caalami ah, haddana waxaan soo jeedinayaa in dowladda Lubnaan ay dhalasho siiso Xuseen, ilmaha suuriyaanka ah ee 10 jirka ah oo buug ka dhaxeelay qashinka u fadhiistay si uu u akhriyo. Aqoonsiga Lubnaan waa aqoonsiga qalbiga. Tani waa fariintii Lubnaan ee caruurnimada, dhaqanka iyo aadanaha. Qoraaga suuriyaanka ah ee Cali Iswiid waxa uu isna bartiisa Twitterka ku soo qoray aqoontu waa nuur iyo karaamo. Xuseen waa ilmo suuriyaan ah oo u haajiray Lubnaan. Galabkii ayuu qashin ka guraa, subaxdii dugsi ayuu aadaa, qashin qubka ayuu buug ka helay, si hamuun leh ayuuna u daalacday.